warkan waxaad kala socotaan telefishinka Soomaali Cable wararka kale ee ku soo dhacaya warqabadka telefishinkana waxa kamid ah dagaalkan oo isku adeegsado kan ciidiyisa kala duwan ayaa maanta ka dhacay deegaanada Caad iyo Ceel Cabdi oo ku yaala Koonfurta Mudug ad dagaalkaas u dhaxay dowlad goboleedka Galmudug iyo Al Shabaab macada qasaaraha dhabta u dhaliyay dagaalkaasi taas oo ay ugu wacan dagaalka oo ka dhacay goob ka baxsan magaalada hadaba gabadhici galabta ayaa waxa saxaafada shirjiraad ugu qabtay magaalada gaalkacay wasiirka wasaaradda amniga dowlad goboleedka Galmudug Ismaan Ciise Nurtaar dhaleed oo ka hadlay xaaladii ugu dambeeyay ee dagaaladaasi inta kadib waxaan rabaa inaan ka hadlo maanta shir jiraad u qabannay dagaal ka socday maalmahan deegaanka Caad ama degmada Xardheero deegaanka hoostaga halkaas oo ay nimankii nabadiidka ahaa muddooyinka dambaba ka wadeen dhibaatooyin qulqulato ay dadka deegaanka ku hayeen taasoo ah in ay dadka ku qasbayeen inay si qaxooga kula shaqeeyaan markii dadkii deegaanka go'aansadeen inay waxa weeye ayooda ka tashadaan sida lajligeed waxa maanta dhacay dagaal dagaalkaasoo uu ka dhacay qasaare loogu geystay nimanka qawaarishta ama shabaabka dagaalkaasi wuxuu ka dhacay degmada tuulada Caad iyo nawaaxigeeda waxaan rajaynayaa haddii ilaahay masaxada soo socda in ay nimankaas deegaanada ay gacanta ku hayaan ku sii baaqiga ciidamada dowlad goboleedka Galmudug iyo dadka deegaanka iskaashanayay ay ka ciribtaraan waxaanan ugu baaqaynaa dowladda Soomaaliya iyo ciidamada AMISOM ee qaybta ka ah dagaalka lagu jiro shabaab inay doorkooda ama gacantooda waxa weeye nimankaas lagu dagaalamayo ay nagu biiriyaan ama gacan naga siiyaan maadaama ay jiraan ciidamo caalamiyo Soomaali u jooga nimankaas la dagaalamo marka sida lajligeed waxaan rabnay inaan maanta intaas saxaafad u soo bandhigno waxyaabihii de ka soo kordhaa dagaalka halkaas ka socdana faahfaahintiisana waxaan rabnaa inaan ku soo gudbino xilliyada dambe ayagoo dhammaystiran dhan kale wasiir Tardholeed ayaa ka hadlay xisad culadeed oo laga cabsanayo inay ka dhex qaraxdo Al Sunna iyo Galmudugga deegaanada Sunno gacanta xilliyada dambe ayagoo dhammaystiran haddii la hidmo taas waa midaas waxaan kaloo rabnay iyadan inaan kala uga hadalno degmada Dhuusamareeb oo ah caasimadda dowlad goboleedka Galmudug ayaa waxaa ka jiray maalmihii u dambeeyay barakac iyo qaranqal iyo waxa weeye dhibaato ay ka abuurayeen nimanka halka jooga kadib markii ay joogsatay ama uu hakad galay wadahadalkii socday ay garoodanka ka ahayd urur goboleedka IGAD dowladda Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Galmudugna ay qaybta ka ahaayeen lana rabay in lagu dhalaxaadiyo Al Sunna wal Jamaaca nimanka qaybta ka ah iyo dowlad goboleedka Galmudug markay diideen arintaas diideen dadka arintaasi loo xilsaaray inay soo gaaraan degmada Dhuusamareeb wixii ka dambeeyay waxay bilaabeen inay waxa way caburun iyo qalaaqal u geystaan dadkii qabiilka deegaanka deganaa waxaana soo gaaray degmada Dhuusamareeb inuu ka jiro barakac balaaran oo ay ciidamada soo dhoobeen ayaga waxaan ugu baaqaynaa maanta dagaal Soomaaliya uma baahna dagaal waxaan ugu filay midka shabaabka uu deegaanadaas ka wado ma ahan in maanta shabaab oo dagaal lagu jiro aadmadii Soomaaliyeed xilligan kulaylka ah dhibaato iyo horseedaan waxa weeye waxaan laga fikiri karin waxaan ku baaqaynaa dhibaatada dadka deegaanka iyo shacabka laga daayo mas'uuliyad baan naga saaran dadka waxaan leenahay hadii dhibaatadu sii socoto dowlad goboleedka Galmudug indhaha kama daawo doono waxyaabaha aad meesha ka wadaan.